wakiilka laga soo doortay deegaanka Saale oo ka tirsan degmada Lafey ee ismaamulka Mandheere Cabdirashiid Macalin Cusmaan ayaa deeq raashin gaarsiiyay deegaanka Saale iyo weliba deegaanada hoos yimaada sida deegaanada Saale, Toosi, Meegaag iyo weliba Jabi Baar. Raashinkan oo ay ka faa'iideysteen in ka badan 700 qoys ayaa isugu jira bur iyo weliba boorash. Cabdirashiid Macalin Cusmaan, wakiilka laga soo doortay deegaanka Saale, ayaa sharaxaya raashinka uu gaarsiiyay deegaanada laga soo doortay ee hoos yimaada deegaanka Saale, taya ahaan iyo weliba tira ahaan iyo inta qoys ee ka faa'iideysatay raashinkaasi. Maanta waxaan ku suginay Saale Award. Saale Award oo ka kooban Saale Town, Toosi, Meegaag iyo Jabi Baar oo la dhaha Jabi East. Maanta alxamdulilah waxaan ku faraxsanahay inaan halkan aan keenay raashin oo ka kooban bur iyo boosho 710 box. Marka la xisaabo waxay noqonay 18 tons. Marka alxamdulilah raashinkaas oo raashin shaqsi ah, dowlad aan ahayn, hay-ad aan ahayn, oo shaqsi ah ayaa sidii markii hore baan yeeli jiray. Waxaan jeclaystay in waqti aan abaarta, inkastoo maalin hore roob la helay, waqti waxaa lagu jiraa ugu daran oo dadka ay baahan yihiin, inaanan isku dhex noqon sidii hore. Alxamdulilah dadka aan raashinkaas u keenay. Raashinkan waxaa ka faa'iideysanaysa ilaa 700 qoys, 700 households. Marka insha allahu raashinkaas aan maanta aan gudoominahay. Intaasi kadib waxaa deeqdaasi raashinka uga mahadceliyey wakiilka laga soo doortay deegaanka Saale Cabdirashiid Macalin Cusmaan oo isagu deeqdaasi raashinka gaarsiiyey bulshadii soo dooratay. Waa kuwan qaar ka mid a bulshadaasi oo uga mahadcelinaya. Waa kala gadoogni, waan ku mahadsan yahay. Magacayga waa Cali Macalim, anigoo joogna maanta meesha la yiraahdo Jabi Baar ayaas noo imaaday Maxamed Cabdirashiid. Mar kasta oo dhib qabna waan soo booqdaa ninkaas. Ilaahay ha barakee horta mid horeys. Ilaahay ha barakee. Haddaad waxaad mahadsan yahay inkii soo galay Allah ka dhigay. Ninkaas waqtigan dhib qabna oo jiilaalka la joogo biyo noo keenaa. Waagi aan biyo helnana haddana biyo waxa lagu cun lahay raashin aad noo keenaa. Raashin ayaad noo keenaa. Hadda waxaa waaye maanta raashin bur iyo ka kooban boosho aas noo keeni oo dadka bilcaanta ilmaha ragga farax geli. Intaa la eegi raashinka gaankiis. Ambi su'aal baa la idhaha. Waxaan joognaa Jabi Baar. Kaan soo lahaa inuu oo barakaysnaa waqtiga horna aan soo dhin haddana dhisrin. Waxaad noo keen raashin fara badan oo lagu noolaad oona farax geli oo magaalada kulli guryaha ay ka soo baxday wax joogaa jira meesha qeyri kibra meeshaan taagin oo sawir laga qaadahay. Maasha Allah. Allah ku barakay Maxamed. Soo dhawaaw. Markasta ku soo wareeyay mar aan ku nacabnaay malin waa ku soo dhawaaynaa haddana soo dhawaaw. Oo qalbi furan ku soo dhawaa oo kulli saqiiraha hataa maanta waa kaa farxeen. Raashin la dejinaya lale meesha moogtay. Maasha Allah waa barak. Allah ku barakee. Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamed Al-Fagr, warbaahinta Star Mandheere.